السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادين كسر نقضي أنا إن كسر نقضي وحان إذن ودا ورق دق دقة أو هدا السوقاري أو معناها فرحتنا له نحذينا له أيا إذن ودا أنت كهر رئيسة واتقنا وحن كعد صدق ديارات أيا وحي كسر كعدي مقالة بيدبو جرام كشات جدود وحي كسر وجهند مقالة مقدشو مركز سوا عقد نقطي intee soo caga dhigan ayo dabka kacay soo caga dhigatay diyaaradii rakaabkii saarnaa ilaahay mahadiis waa laga badbaadshay dhimasho iyo dhaawac midnaba ilaa hadda la ima sheegin laakiin diyaaradii way wada gubatay dadkiina waa laga dajiyay intee si guban een qaar ka dambo dabka soo bilaabay een dadkii shacabka saarnaad oo Soomaaliyeedna waa laga badbaadiyay wax dhimasho iyo wax dhaawac la ima sheegin laakiin diyaarada sawirradeeda oo halkan ka arki doontiin oo idin soo dhigayo way bas beeshay wax ka soo haray mala diyaaradaas diyaarad weyn oo lahayd shirkadda Jubi Airways ayay ahayd een way burburtay shirkaddaas een baasha leh diyaaradaas waa gubatay diyaaradaas garoonkii ku gubatay qof walba waa arki karaa social media dhex taala ilaahay maadiis waxa ayna shacabka Soomaaliyeed wax ku gaarin dadkii magaalada Baydhabo oo caas een magaalada madaxda labaad ee Koonfur Galbeed ka soo duulana ay ka badbaadeen een ayako bad qabana laga soo wada baxshay diyaaradaas oo qolada badbaadada oo garoonka diyaaradaha iyo dibdamisyada ay ka badbaadiyaan dadka shacabka een wax kale oo war oo dheeriya in ku siyaadin maayo wararka waadiin soo xulayaa ilaa maanta oo dhan wixii soo kordho cusub way la soo wadaagayaa live-ka galabta iyo caawa labaduba waa la soo galayaa insha Allah taala wixii xogana waa kala qaadanayna aad iyo aad ayaan idiin salaamay een diyaaradaas ayada ah ma jirto ilaa hadeertaan wararka soo gaaraya wax dhimasho ah oo dad ku dhintay ma jirta dhaawac aan la ima sheegin dadka oo dhan waa laga badbaadsan laakiin diyaaradu sidaad u arki doontiin sawirkeeda wax ka soo haramale way burburtay dhammaad waa xil guntado idin leh amaana Allah.